awaysi kan balaran ee casho sharaf tahanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo gaasimeeyay markan ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dawladda Soomaaliland kana qayb galayeen madax iyo sidoo kale mas'uuliyiin tiro badan ayaa beenkii xalay lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa awaysi kan oo ujeedadiisa guud iyo dunidiisa gaar ahayd ay daarnayd u dabaaldega sanad guurada boqolaad ee ka soo wareegtay intii ay Soomaaliland ku jirtay maamka dunida oo ku aasnaysay 1887-dii labaatankii bishii julaay markii lagu daray khariirada Soomaaliland u reeban maamka dunida kana bilaabmaysa xilligii maxamiyadda ingiriisku ay gumaysanaysay deegaanada Soomaaliland oo gudahan marka la isku daro xilliga noqonaysa muddo ku siman 130 sannadood marka laga jaro 30 sano ee Soomaaliland Soomaaliya ka mid ahaydna ku beegmaysa muddo ku siman 100 sano Dr. Sacad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaraddaasi maxamed mixille boqorre ayaa ugu horreyn faahfaahinka bixiyey taariikhda 100 sano ku duugan iyo sidoo kale maraaxilkii ay Soomaaliland soo martay walow ay ahayd mid ka fac weyn 100 sano marka la barbar dhigo aasaarta qadiimiga ee deegaanada Soomaaliland ku duugan kuwaasoo ka markhaati kacaya in Soomaaliland ay jirtay boqolaal iyo boqolaal sano muxuu ahay waadin ee dalgudiis jooga dalgudiis joogaba qadiyadda la leeyahay waa sidii qarankan ictiraaf muhillaha run ahaan waxaanu ahay ummad soo baxan ama ilaa 1919-kii silsilad ahaan sanad guuraagii boqolaad ee haymaamka ku taalo Soomaalida waxaaba la yaabay idaan baal maraynaya in boqolkaas sano maxay ahaadeen leedihiin boqolkaas sano waxa weeye ingiriisku waa uuna qabsaday ilaa cisadan xornimada ka qaadanay 1887-dii haddana 60-kii markaan xornimada la toddobaatanayo 3 sannadoodii markaa intii dambe 30 sannadood oon Soomaalida ku jirtay maamka Soomaaliya oo ahaayo Soomaaliland ma jirin haddana halkii laga soo bilaabay dee 1919-kii dib loo soo noqday ilaa maantana maamka caalamka ku jira waxa weeyaan markaa horta 100 jiray waa nooca intuu maamka baal ku jiro Soomaaliland ma aha waddan cusub ma aha labana ma jiro labaatanna ma jiro waxaa jirta aathaar badan oo muujinaysa in geyigan lagu noolaa 7,000 oo sannadood ka hor taariikhdeenu intaasay soo tahay laakiin waxaan ka taa taariikhda cusub waxay bilaabantay 20 Julaay 1878 waxa caawa laga joogaa 130 sannadood maalintaas oo aynu rasmi uga mid noqonay maxamiyadihii Ingiriiska laga bilaabo maalintaas Soomaaliland waxay ku lahayd maabka dunida buqcad u gaar ah ay ku lahayd dal gaar ah bay ahayd laga bilaabo maalintaas maalinta waxa ka soo wareegay 130 sannadood oo buur ah laakiin waxa uu xusimayno 130 sannadood waxaanu xusaynaa 100 guur ee xusaynaa waayo 30 sannadood baab aynaan maabi noo gaara ku lahayn caalamka waxaanu ka mid ahayn maabkii Soomaaliya dhankooda waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Geel Jire wasiirka hore kalluumaysigaana xubin ka mid ah guddida heer qaran ee dhanka ictiraaf raadinta Xasan Cabdi Aadan xilaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale Dr. Burhan iyo sidoo kale Dr. Bulxan oo ka mid ah qoyaanka dhif iyo naadirka ee si weyn ula socda taariikhda dunida isla markaana xilligana guddoomiyaha jaamacadda FFU waxaana dhammaantood hoosta ka xariiqeen tallaabooyin aan la hilmaami karin oo Soomaaliland muddada ku siman 100 sano ee khariirada dunida ku jirta ay qaaday gooldhisitaagii laga shaqeynayay 26 kara haddana runtii jiiday subax soo toostaba interesting qaar Soomaaliland waxay ku yiraahdaan kuwii Soomaaliland wariyaalahe dalkiini iyo dadkiini maxaad u hagaagdaaminaysaa maad Soomaaliland wasiirnimo maydaan doonayn waad iska timaadaan Soomaaliland
xaggaa baad ka helaysaa? Waxay idhaaheen laynkaa dheer halkaa. Waxaan idhi war miya wasiirada ma maynu badinno, marba haddaynu lixdankii gaadhnay 300 ka dhigno kuwa laynka sugaya aynu soo biirinno. Dana halkaa su'aalo dhowra dadkii tirada badnaa ee caweysinka qaybka ahaa ay ku weydiinayeen madaxdii ka soo qayb gashay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kalena mid mid isla goobta ay kaga jawaabayeen. Waa markii ugu horreysay ee gudaha Hargeysa lagu qaabto munaasabad noocee oo kale ah, taasi oo loogu dabaaldegayo muddada Soomaaliland khariiradeedu ku jirtay imaamka dunida. Waan inta badan bulshadu si weyn aanay taariikh ahaan si toos ah ula socon. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fiifa, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.